هذا وحينو بلاب مي إيفنت كده كل لوجو تلاقي مذا هذا يشرفتي يعني كسر دوين اللي هل كان يفديان وحنكوه الرئيسين يا وزيرك وحبر الشدة دبعنا وحكو حق دهنا وزيرك بعرها مركنا وحنكسر دوين يا مدن وزير عبد الفارح سعيد جها بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام يا دمانتين ان ادنا وايدينكم حضنا غيا سولوينتا وناكسنا نوصل ميسين يحفلتنا النوع ابو شين وسوكو بي هذا الكيغا واي وحان اوغاهي انا سوماليان كنمي ان سومالي دي بده جوقتان حديسا نوغا ورونين غودي ان وربدان كوما سيغنا ماركا وحان لبا قودو با ربان ان كهدلو وان سوكوبو سي إذن كان أيضاً كرهبة وحيس على هدو ولقى جوابه لبا قضب وضل كيا يقضب إذن كا كوميونتي هر كان شغال روان كل هذا لبا قضب وحوي مد وحوي مرحلة دن كل جور كاهي سياسة ديد حد سقوطه وسواند رود ماب كا يترى هذا أما أهل تحصل لقى بحي حلي كه كل جور كا من نوع واحد برشل واحد شغال يدي مرحلة دا كلاجور كان هو حان وقصو دريم ودعوية دي كلا بهدي عن سكدة داعي وكله وحوي سقالك بلود وجود ميسي أيام كده حشري برنامج كان كلاجور كاه وإلى شركة سبتمبر إلى كي هدا وجود ميسي وروم بان هذا قصو الله حتى إنسان الذين من وأرني أدو وقتهن لكن واحد ربعين عين يرضو المره أرنت أصبح يقصو بلعبتي دعدي كمبالا مركز دولة فدرال كاهي سقا قبصتي حلقية دين عور دمادي دبادي ادنا لوغو دري سند كا يدو هشيس كوها ان رئيس الوساري هوري ميشا او كبحو دولة عصب او رئيس الوساري عبدولي او هو قامن ايانا مركز كبعدي اي تمادو ارين تحسي سند بايهيد ارين لوغو هشيه بايهيد ارين وحينا هيد لوغو سيي labiyo toban ka bilood oo ku xigta in hawl la yagaan oo muayna la qabto waxyeelahi lagu heshiiyey runtii oo shaqeeyeen waxa kamid ahaa inaysan balyagu isaga qabsan maadaama dawladdu ka horeeyo dhami ay noqotay waxyeelahi ka dhaqaaqay wada ka shaqeyn waayeen inay madanaaba is qabsanayeen raisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo mararka qaar koodna hoggaamiyaha ama gudoomiyaha baarlamaanka marka waxa kamid ahaa waxay galeen inaan xilligaas دعوه اللي اسكه كيني كرين اللو باهايا إن لا وضشغيو أرين تا وحا كل حيقي نهجي اسكي أما أرين تي كدع دي حمر هجي اسكي وهري حمر كدع يو سبتمبر أو سمال دي روود مابكا يكوما قعو دي وحا كغيب قلي لح كل حوض بان برنامج كهو قامنسي وبنتلان قيبو ينو مهما يكاهايد صدح وحا هاي دولة دا فدرال كهو ويدو كلا سوحوتيو اللي سويدين كرمحي هل عدو نغو madaxweynaha iyo raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo saddex dhinac ku kala matelayay Puntland oo dhinaca hay'ad galmudug iyo ehelo sunna lixdaas ayaa xagga Soomaalida waxay noqdeen wax la yiraahdo saxiixayaasha road mapka arintaasina markaas waxay ahayd shan qodob oo muhiim ah ayaa la rabay in sanadkaas gudahiisa lagu gabagabeeyo mid waxay ahayd in badgaliyada horta wax weyn laga qabto marka magaalada xamar oo in yar soo roonaanaysay wax yar bay dawladdu gacanta ay ku haysay dhinaca koonfurta Soomaalida dhulka kalena iska badaaba marka xoog in la saaro arintaas nabadgelyada in xoog la saaro mid ahayd midii waxay ahayd in la qoro dastuurka la dhameystiro dastuur qabyo qoraal ahaa oo 7 sano soo socday oo 10 milyan ku baxday baarlamaankana dib u habeyn lagu sameeyo midina waxay ahayd in wax laga qabto arinta maamul wanaag oo dawlad wanaag ودين عم سوماس قوي حاجة ما ملونا جاي واحد هيد مدينا واحد هيد دبوا هالشي سين إن دوب الله سميو شن تعقدوا بمه موها إن لقبته وقت جاس هذا هو شهادة يصير صعطي ووقت جوا إسكوري ولا جار ومرك دم حوق واحد لصاري إن قطب بدي مهم كها وهذا دبوا هبين تي بارلمان كي يدستور كأن الله ميسترو ما دام قطب بدك اللي أركي إن إسكان غون دونا واحد لصوص لصي سعند دونا حتى هذول ظهر دلان دونا marka waxa ku xigay shirkii Gorowe 1 iyo Gorowe 2 labadaasba waxa looga hadlayay arinta dastuurka ayaa looga hadlayay iyo federalismka ayaa waxa wixii waa weynaa looga hadlayay
qodobada ugu muhiimsana oo ka soo baxayna waxa ay ahaayeen dhimista baarlamaanka oo 500 een aha lagu soo koobay 225 waxa kale oo muhiim ah qodob kale oo in aqal kale oo baarlamaan la sameeyo oo ku saleysan isaguna gobolada maadaama kuwan ay ku saleysan yihiin qaabka hadda Soomaaliya wax ku qaybsatay 4.5 kale yiraahdo oo Puntland runtii dood badan ay ka dhalisay yeelitaankii qodobka awna ku sigtay shirku inuu u burburo in 4.5 marka wax lagu qaybsado laakiin compromise-ku uu ahaa in markaan ay noqoto markii ugu dambeysay oo qaybka wax lagu soo qaybsado koow iyo labo in la helo aqal kale oo baarlamaan oo kan lagu balance gareeyo oo gobol ka yimaada 18 gobol oo kale midkiiba 3 qof laga keeno oo 24 xubnood ay san ka badnayn in xubnaha imanaya waxa kale oo muhiim ah oo ka soo baxay in iyadana in gabdhaha laga siiyo door weyn nolosha siyaasadda Soomaalida oo 30% ugu yaraan iyadana la siiyo in gabdhuhu dastuurka hore charterka hore waxay kula ahaayeen dastuurka marka laga 212 bay kula ahaayeen laakiin 206 ma dhamaayeen inta ka suurta gashay inay hesho waana arin loo baahan yahay in marka kan intii la xoojin karo lagu dadaalo in tirada loo qoondeeyay oo dastuuriga gabdhuhu ay yeeshaan waayo 200 way ka badan yihiin bulshada 300 baaba aad u yar marka taasina waxay ahayd qodob kale oo muhiim ah oo iyadana runtii ka soo baxay go'aamadii federalism ka waa la isla qaatay maadaama uu dood badan ku jiray Puntland runtii ay ahayd cid inta horseedka ka ahayd Soomaaliduna ilaa had dheer ba aysan si wanaagsan uga degin haddana waxay leh laga dooday bay kamid ahayd laakiin waxay kamid ahayd waxyaalihii la isla qaatay hoosta looga xariiqayadana oo federalism ka dhinaca Puntland oo kale waxaa loo arkay in waxa kaliya oo Soomaali isugu soo noqon karto had dheer runtii ay tahay oo de Soomaaliya waaqici dhab ah uu ka sameysmay oo xataa Soomaaliland oo hadda gooni isu taagtay ay jirto oo wax ka yar federalism runtii ay san dhici karin ba inay dooda Soomaalida kaga qayb gasho marka arintaasna waa lagu heshiiyo heshiiskaas ay kamid ahayd dastuurka aan hadda ka sharqamiyay oo muddo soo socday oo runtii ahaa mow shuruuc faan wala fariin kama qodnay iska noqday muddo dheer isagana waxa ay ahayd in lagu dardar geliyo qodob badan oo muhiim ah oo geli lahaana shirkaas ay ka soo baxeen marka ansixinta dastuurku waxay ka mid ahayd waxyaalihii waaweynaa oo meesha looga hadlay waayo intii hawsha lagu jiray ayaa baarlamaankii uu kala qaybsamay baarlamaankana waxa looga baahnaa in uu charterkii hore ayaa wuxuu sheegayay in dastuurka marka la ansixinayo lagu ansixiyo afti dadweynena ma suurtagalayn xilligan oo dalka waxa ka jira baa ka jiray baarlamaanka sharciyad baa looga baahnaa marka ah maadaama aan lagu ansixin karin afti dadweynaha suurtagal ahayn inay sharci kale ay meel mariyaan oo sheegaya in afti kooban lagu ansixin karo baarlamaankiina marka taas ugu kala qaybsanaa oo ma u jirin marka waxa la isku raacay in 825 xubnood oo iyagana habkii beelaha lagu soo xulo in ay dastuurka ay ansixiyaan taas waxa looga baahnaa protokol kale in madaxweynuhu ku saxiixo maadaama san baarlamaanka shaqeynayn oo san sharciga oo san isaga oo san bedeli karin qodobadii ugu waaweynaa oo shirki garowan iyo garowatu iyo gaalkacayo oo markii dambe runtii isaguna ka sii hadlay sidii lagu soo xuli lahaa gaalkacayo wuxuu ku soo beegmay xilli muhiim ah wuxuu ku soo beegmay aaskii madaxweynaha hore Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dad badan ay isugu yimaadeen oo marka fursad baheed meesha la isugu yimi loogana sii faa'iideystay marka waxaa lagu sii lafaguray iyadana dadkii soo xuli lahaa dadka ansixinaya dastuurka iyo xildhibaanadii oo iyagana odayaal 135 ah oo metelaya beelaha Soomaaliyeed oo 4.5 ah oo 4 waaweyn misudan ay leeyihiin kuwa kalena ay 15 leeyihiin iyo kriteeriyadii gudiyadii la shaqeyn lahaa oo iyagana heshiisyada waaweyn baa iyadana ka soo baxay gaalkacay halka lagu sii faahfaahiyay intaasi haddii ay dhacday waxa kale oo iyaduna ku dhex jirtay shirkii London oo runtii la oran karo London markaa waxa jirtay dood weyn oo ah Soomaalidu haddii waqtiga ciriiri ahaa Soomaalidu haddii si degdeg ah wax ugu heshiin
هذا وين لو ويدا ما عرفتي إن لو تليا باميسك صهريد مركز شركي إن جروي وقامدي شيء سعادة وجود ما يصوب بحين باتاس حوقة دب قرد جاي إن تبدأ سقونا واحد شري شركي إن واحد شري عدي سبب واحد شري عدي سبب واحد دود وين هيد دستور كي السعودي أي على وصوب بند جاي aya lagu soo bandhigay go'aamadiisi intaan shirkada isugu tagin baa lagu soo bandhigay dastuurkaasina wuxuu noqday mid aad go'dololooyin koysa aad u badan yihiin Puntland oo aad ugu hortimay ilaa 13 qodob ay Puntland ay faala ka bixisay dabeedna halka ayaa la isugu yimi in qodobadii ay soo jeediyeen saxiixayaashi dastuurka ayaa lagu falanqeyay gudi cusub oo hor leh oo ay tahay inuu dhamaystirana waa lagu sameeyay gudi ba gacanta ku hayay ilaada gudiga madax banaan ee dastuurka oo 15 aha birigi hore ee Mbagati markii damo dawladda Sheikh Sharif Timin 15 kala lagu daray aha runtiina dad aan khibrad badan lahayn oo ah waxa keenay 7 sano inay gacanta ku hayaan 100 milyan ay ku baxdo marka gudi kale ayaa la sameeyay oo madax u yahay wasiirka dastuurka dawladda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh oo runtii isaga la aantiis aysan hooshaan aysan runtii wax badan aysan soo ta gashayn heer Toronto inaad taas ku faantaan way qayb weyn oo libaaxa uu ka qaatay runtii arintaas ka bacdi hadana Istanbul baa ku xigtay oo iyaduna dood kale ahayd oo la socotaan oo Puntland iyo Galmudug ay ka biyadiideen oo hadana mar kale la damcin barnaamijkan lagu xagal daaciyo aakhirkii la isugu tagay barnaamijkaas laakiin dood way ahayd in aan wadadii hore lagu heshiyay xamar ka soo bilaabatay aan laga leexan arintii ugu dambeysana waxa la isugu yimi Nairobi ayaa la isugu yimi qaybtiisi ugu dafarshinkiisi ugu dambeeyay ayaa lagu saxiixay oo dood badan ka bacdi iyo saqab badan ka bacdi lagu saxiixay dastuurkaasina waa mid ka imika hor yaala gudiga ansixinta dastuurka oo 825 ah oo hadda badankiisi la soo xulay oo xamar isugu tagaya hadda dhawaan oo odayaashu ay soo xuleen barnaamijkaasi halka ayuu taagan yahay wuxuu taagan yahay in la ansixiyo sida uu qorayna waxa weeye gudigaasi waxay xaq u leeyihiin inay ansixiyaan iyo inay diidan labadaba laakiin faaladiisi iyo wixiisi waa soo xirmeen oo haddeer wax ka bedel dambe iyo dib u furid dambe ninka soo dad badan ay rabaan oo dad badan ay ka taagan yihiin way xiran tahay laakiin waxay xaq u leeyihiin in aan saxiyaan iyo inay diidan labadaba dastuurku sida uu sheegayo hadii la diido isaga ayaa noqon doona sharciga ku meel gaar ah ee lagu sii shaqeynayo maadaama charterki meesha uu ka baxay inta dastuur kale mar kale laga soo diyaarinayo waxa aad loo rajaynayaa marka dastuurkaasi hadii uu ansaxo bisha 20-keeda ogosna dawlad cusub ay dhalato madaxweyne la doorto dawlad la soo dhiso in sidaa looga baxo xilligii ku meel gaarka ahaa ama kala guurka ahaa oo taa macnaheedu waxa weeye waxa la rajaynayaa inay dhalato dawlad rasmi ah oo si dhab ah adduunku loola macaamilo hadda waxaan maqlo dawladda Soomaalida waa la aqoonsan yahay runtii waa magac kaliya ee dhab ahaan looba aqoonsana marka dawlad rasmi ah oo la ictiraafsan yahay oo adduunka heshiis bilateral la geli karta oo institutionada adduunku dhan la shaqeyn karta weeye rajada laga qabaa inay horseedo haddii aw barnaamij soo wuxuu noqon karaa barnaamij aad u fiican oo de warajada kaliya oo la qabay barnaamijkaas halkaas ayuu taagan yahay de waa la socotaan oo waa dooda wali socota wadda kale oo u furan Soomaalida oo hadda weynina runtii ma jirto mana jiro wax la yiraado plan B ma jiro haddii la diido maxaa dhici doona way ku qorantay haddii la diido isaga ayaa sharci noqon doono waa laga yaabaa inay doodo timaado haddii la diido isaguna uu noqdo si ku meel gaar ah inuu u sii dhaqan galo in ay timaado dood ah haddii ku meel gaarkii kama bixi kartaan wali maadaama dastuurkiina aan si rasmi ah loo ansixin waa laga yaabaa doodaas inay timaado waa inay noqonaysaa dood nasiib darro ah waayo wixii bay dib u sii riixaysaa marka barnaamijkaasi intaas ayaa naga baxaya waxaan rabaa inaan qodob ka yiraahdo arrinta waxbarashada oo ah waxa aan ka shaqeeyo guud ahaan waxaan rabaa marka hore inaan idiin dul maro maxaan ka hadlaynaa iskuulada intee ah arday intee leeg protein aan sawir guduudan ka siiyo
een wax barashada dabeena dhowr qodob oo kale aan ka hadalno een wax barashada waxa weeye iskuulada hoos dhexe ee Puntland ku yaala waa 516 iskuul kontan iyo 3 dugsi oo dugsi sare 82 xarumood een iskuul oo kuwa farsamada ah 223 xarumood waa wax barashada dadka waaweyn 8 jaamacadood een 776 xarumood oo wax barasho inta rajis gareysan weeye ayaa Puntland ka jirta een 100.56 waa weelal 4.4 een 4na waxa weeye waa gabdho weeye gabdho waa ku soo dhawayeen isugeen waa 134,000 oo arday weeye afar kun iyo 200 oo macalin ayaana joogta waa tir aad u badan marka intaas ay tirada guud marka la gudmaro waxa la sheegay markii laga soo jabay in Soomaaliya markay burburtay gadaal isku soo laabtay gobolka Puntland la isku yiraahdo hadda ardaydu waxa lagu qiyaasay waxay ahayd baaliir waaga 6,000 arday waxaad qiyaasi kartaan marka inta ay korortay iskuulada waxbarashada ay kormeen ay kordheen waxyaalihi ugu waaweynaa oo aan qabanay 3 sano ugu dambeeyay baan rabaa inaan qaar dulmaro 600 macalin ayaan waxaan ku soo kordhinay payrollka dawladda in mushahar dawladdu ay siiso 200 macalin sanadkii laba jeer ayaa mushaharka la kordhiyay oo marna shaqaalaha oo dhan buu ahaayo 28.8 ayaa la kordhiyay marna 499 ayaa la kordhiyay oo sanadkan ahayd macalimiinta kaliya ayaa ahayd waxa ugu weyn runtii oo aan la taaban karo ugu weyn waxa ka mid ah midaynta manhajta waan xoog saaray in iskuulada Puntland oo dhameeyay hal manhaj ay yeeshaan haday tahay dugsiga 8aad iyo dugsiyada sare waxayna ahayd dhibaatada ugu weyn oo haysatay ilaa iyo burburkiiba oo iskuul waliba ciddii fangareysa hadduu Sacuudiya tahay haday Suudaani tahay manhajiska ayaa la dhigayay taasina waxay meesha ka saaraysay wixii Soomaalinimadii dhaqankii iyo afkii iyo taariikhdii iyo wixii aynu gaarka u lahayn oo dhan baa meesha ka baxayay marka waxa abuurmayay dad anagu aan ku tilmaano dad Soomaali u eeg oo Soomaali magacyadood leh oo Soomaali ku nool laakiin aan Soomaali ahayn maadaama aysan dhaqankii iyo astaamihii Soomaalida aysan lahayn arrin khatar ayaa ahayd taa marka waxaan ka midaynay dhinaca manaahijta waxaan sameynay hal imtixaan oo centralized ah oo ardada oo dhammi tuulo ilaa tuulo gobol ilaa gobol hal maalin imtixaanka ay galaan hal shahaado oo Puntland ay leedahay oo aanu ictiraaf ugu raadinay dalalka deriska ah iyo meelahan wax ka filaynay ayaan iyadana aan sameynay waxaan xoogga saaray inaan wax ka qabanno tayada waxbarashada tayada waxbarashadana waxaanu aragnay inay ku xiran tahay deeq waxbarasho wax dadka dhiirigeliya 450 arday ayaan deeq waxbarasho u diray 3 sano ugu dambeysay badankoodana waxaan u diray Itoobiya, Suudaan, Turki, Raashiya iyo Yaman deeqda waxbarashadu waxay qayb ka noqotay wax ka beddelka tayada waxbarashada marka waxay keentay in ardaydu ay tartanto waxay ahayd deeq waxbarasho oo ku saleysan ardayga walba dhibcaha uu la yimaado oo aan wax kale loo eegayn marka taasina waxay qayb weyn ka noqotay in ay qayb weyn ay ka beddesho waxaanu iyadana scholarship gudaha ah siinay 186 gabdhood waa iskuulada hoose sare iyo jaamacadaha waxaanu ku helay waxa naga taageeraysay barnaamijkaas hay'adda UNICEF baa naga taageeraysay laakiin waxay qayb ka ahayd in la xoojiyo waxbarashada gabdhaha waxaanu u sameynay waax dhan oo ay hoggaamiso gabar la yiraahdo Sahra Kooshin oo aanu dibadda nagaga soo biirtay oo reer Hoolana siyaasadii waxbarashada ayaan duu eegnay oo haday tahay siyaasadda waxbarashada iyo xeerkan waxbarashada Education Act ee la yiraahdo iyo strategic plan ka hadda Cabdullaahi oo ka hadlay Ciise ayaanu iyagana aanu sameynay runtii waxaan sameynay waax la yiraahdo waaxda xogta ama info unit oo ka kooban madbacad hadda aanu ku daawacan karo wixii buug ah iyo wixii policies ah oo text buug ay wasaaraddu leedahay iyo website-keedii waxaan leenahay professional studio recording studio oo kan labaad oo dalka ka jira filaya Soomaaliland Hargeysa mid kale ka jira
waxaan sameeynay iyadana in xafiis la ama xafiis la yiraahdo education management information system oo ah in la soo ururiyo xogta ardada iyo macallimiinta iyo wax kasoo la xiriira oo hadaa hadda maanta tagtay tuuladii aad ka timi aad dahaysid ii sheeg tuuladeedii in mise arday baa jooga mise macallin baa jooga mise iskuul baa ka dhinsan mise wiil leh oo ay ka xigto oo kaliya inaad maaragtay aad sidaa ku ogaagtid waaxaha muhiimka ah ayaanu iska dhisanay oo sida kormeerka iyo waaxda maamulka iyo waaxda quality controlka ee waxa waxyaalaha isku noo ah prioritiga noo ah oo xoogga aan saarayno waxa ka mid ah fidinta waxbarashada intii aanu awoodno inaan fidino oo inta tirada ugu badan oo suurtagal ah in aanu u suurtagelinay inay waxbartaan laakiin haddana inaanu quality-ga waxbarashada tayada waxbarashada inaanu xoogga saarno tayada waxbarashada waxaad garan kartaan inaysan fiicnayn marka ay iskuulladu gaaraan in ka badan intaan idin sheegay 800 oo xarumood oo waxbarasho markay gaaraan 22 sanana aynaan soo saarin macallin khibrad leh waa ciladaha ugu waaweyn ama challenge-ga ugu weyn oo na haysta waxa weeye helitaanka macallin khibrad leh macallin khibrad leh soo saaridiisuna way adag tahay oo waqti buu qaataa iyo institution macallin leh oo loo sameeyo anagu hadda mid waa leenahay laakiin weli kama jawaabi karo baahida dhabta ah oo jirta haddiise aad soo saartid macallinka khibrad leh wuxuu u baahan yahay haddana hayn buu u baahan yahay macnaheedu waxa weeye wuxuu u baahan yahay wax u qalma inaad siisid siduu u joogo meeshii aad ugu talagashay ama galaaska dhexdiisa ahaato ama waaxa ku joogo mana hayn karto halka milyan oo anagu aanu siinayo wax lamid toona marka taasi waa jaalanjiyada ugu weyn oo waxbarashada naga haysta weeye waa arrin socon doonta waa arrin aan cidina si degdega wax uga qaban karin budgetka puntland oo dhan haddii la geliyo 3-4 iskuul oo ugu waaweyn oo puntland ma kabar garayo waxbarashadu waa shay aad iyo aad qaali u ah weeye oo waxa aanu haysano oo kooban yahay haddii kulliga lagu jiheeyo aysan ku filayn weeye 3 dhagax bayna ku taagan tahay waxbarashadu marka la eego kan ugu muhiimsan waxa weeye waa waalidka oo waalid walba oo raba ilmihiisa inuu iskuul u diro ama sabool ha ahaado ama waxa haysto laakiin sida weligeed bidici jirtay inuu waalidku ilmihiisi u diro waxbarashaduna waa lacag weeye ama ha ahaato mid asaasiga ama sare ama jaamacada intaba lugta kalena waxa weeye dowladda oo ah weliba runtii lugta ugu laadlaada oo ah iyaduna inay mushahaar siiso 5,000 oo macalina idiin sheegayo 1,000 ka mid ah inay mushahaar siiso mushahaarka ay siiso oo $60 ah qaybta ugu weyn oo waxbarashada soomaaliya oo dhamme ay ku socoto waxa weeye taageerada beesha caalamka weyn oo hadday tahay jeesada wax lagu dhigo iyo iskuul la dhiso iyo mid la dayactiro iyo macallin la tababaro iyo buug iyo wax kasta oo waxbarashada la xiriiro gacan shisheeye ayay ku xiran tahay waana dhibaato mar dal dhan mustaqbalkiisii ayhiisii markay ku xiran tahay gacan shisheeye marka ay ku xiran tahay marka waxay ka mid tahay challenge-ga ayay ka mid tahay meelaha kale oo xoogga aan saarayno waxaa ka mid ah qayb aada loo ilaaway anaguna haddeer weli wax weyn aanaan ka qaban ama waxba aanaan ka qaban inaan daraasad ka sameyno ah oo ah waxbarashada baahida gaarka ah waxaa jira dad badan oo halkan maaragtay dadka maaragtay kala dhiman waxaan filayaa politically correct maaha inay inagana curyaan iyo waxbayn u dhahnaa in dhoolayama dhahnaa laakiin dadkaas oo ah aad garan kartay bulsho walba ay ku dhex nool yihiin laakiin bulsho burburtay oo wax walba ay burburiyeen oo sii siyaadinaysa in dadka waxaas ay ku dhacaan baa anagu nahay marka waa qayb dhan oo macallin u tababaranayna ma jiro qaab ay wax ku bartaana ma jiro marka waxay nooga mid tahay meelaha aan rabno inaanu si gaar ah aan u samayno aanu u samayno runtii aanu hadda xoogga saaro waxyaalaha aan ku talagalayno inaan xoogga saarno waxaa ka mid a marka ugu horreysa dadka inaanu ka yaabino oo maxaan uga yaabinaa inaanu dadku haddaysan waxa arag samayno documentary inaan ka samayno dadka noocaasa oo dhibaatadaasi ay haysato baa iyadana ka mid a meelaha aan rabno inaan xoogga saaro scholarshipku wuxuu nooga mid yahay qeybaha aanu ay ku socoto wasaaraddu aanu xoogga saaranay ka mid tahay waxbarashada sare oo hadda 8 jaamacadood baan idiin sheegay badankoodu waad oran kartaan maaha jaamacado weli ka jawaabaya baahideennii iyo tayadii loo baahnaa waxay u baahan yihiin wax badan in laga qabto reformka runtii waxbarashada aanu ka wadnaana weli si rasmi uma gaarin tacliinta sare waxay ku samaysmeen iska dhinacyaabay ku samaysmeen tartan dhexdoodaabaa jira
ما أيضا بحن شروطه اللغة بهنا ما أيضا لها كوميشن أقارا ما أيضا لها مركا يدنا واحد كم تهاي ميلها أنو رمنو إنا أنو رنتي أنو حوجة سارة كم تهاي قيب كله وأن رمنو إنا أنو حوجة سارة وحوي وآه ميلها نو أنو رنكرو بربر كيوينا الصومالي كل دعي ودمي واحد ونوجيستي وغيب تدا عندو المري وحكر دغنك وأفكي يا تاريخي يا وحي لها صودن يديجانك ديجانك هذا وحكم ذي هاي وسيرك ملاطع ما دونه هولي سيتهاي لكن ميلها نورش أننا تعبنا يسح رنتينا إن لبوينا إيجارتي ولكي أو نبات جوري ولو بهاي أرض وينو أو حكوه قاده وقدم قاده إنتو يري هاي وجلس كتشوجو إيو دقن كي يا أفكي يسوجانتي أو يو ورمي شكب حي ورنتي ناريضا نعمرنا ندب وسوع لينه إن أدبو دعوة وينو جاري أفكي دقن كي مرة بدن مركز كهذا شيء إن حتى وأنا لو بلط قال ما يو I don't know سيب أفكي لوجس على ريا إن أنت عسي ودول مركي جود وحبرش هذا ويه كلي واحد ربعين أنا يدين دول مر حد يروح على سودة شيء أنت أنا هدي شو واحد على سودة شيء هل كان يدل شو جي امتحان كي وجود ميجي دوكسيدا إن غلاس كلي بتمنات بعلى سودة شيء مركي وجوه الرئيس سنة كان يصدق يلح صدق يلح عرضي بقى كان تبين تلان أوردن لحين لو أتنكم يدورون تيسكو سكول بيهاين وعمر سمطر بيهاين بنت لان انت هذا كلو دنا توبان با يهاين ا ماركا صدن لي خ ارضي ان اد بو يوتي بنت لان دون ماركا يهايد ماركا ان صدح سنه كبعدي امتحان كهد لا سو دجي 267 ارضي ايا اي كاني كنتمي ديرفوم كا ي ددال كا ودني يو قيبته اوو وينينا اي تهي ديقها وخبرشده ديقها وخبرشده وفاكتور كا اوو وين وارضيقه موتيفيكن سينيا موتيفيشن سينيا ان او ترتمو مركو وليبا اوغ يحي هدي او ترتمو وخي او هلي ان انو كو هليو انو كو هليو سكولرشيب كو هليو ماركا وخي اهيد ان وخا اوو وين او رنتي ان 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 ديريغلي aye ya hayd en marka hadaan in yar diin dulmaro iskuuladu say ugu kala heleen hadda Umar Samatar oo hoggaamiyay ila saddexdi hadana isaga ugu horeeya 79 arday ayaa ay ka Umar Samatar sanadkan continue ko wa gambol 36 wa boosaaso public imaam shafiic wa 19 najax wa 16 sheekh usmaan oo college ka qardho loo yaqaan dadka qaar oo qardhaa wa 14 xamdaan oo boosaasa wa 12 nawaawi boosaaso wa 5 muntada qardho wa 5 alnoor mid la yiraado wa 5 galdogob wa 4 garisa wa 3 alfurqaan wa sanaag waxa weeye wa 3 nawaawi qardho wa 3 nawaawi kale wa 2 mubarak mid la yiraado wa 2 haaji cali biixo galkacaya wa 2 عين الشمس وقلدوغبا والله عبد الله إبراهيم واهل بران سكندري واهل إيل سكندري واهل حنقلول أو سكنة سناق واهل عمر بن عبد العزيز من الجراد واهل واسكولة سي أوكلا هلين دبعها يا هل كاس أذكار كيسان اسكولة أدولا لا لا تشيرا كوان وحبه هلين باتشيرا إيه أن هلين منا وسن إيه هلين باكتشيرا وحا كم إذا كوان أردينك هلين سلطان عبد السلام با كميدا وايت تاور با كميدا بورتين لا سكندري با كميدا بورر با كميدا قردو كوليج با كميدا تشيتك وحرونته معلمته لوغو تابرو يدان اردي دياريسا كميدا عرمو سكندري با كميدا بعدوين سكندري با كميدا اسكولدا انا هل اردينا وسن ايدا كينن وي 10 كان اردي اوغو سريسي لابادا اوغو سريسا وا غامبول اردي كو خيغا وا عمر سمطر كان كلو كو خيغا وا نجح قلدغو با افرا ممتد با شنا نواوي قردا اسغانا هل اردي عمر سمطر با هدان كو خيغا حنقلول با هلا غامبول با اسغانا هلا ماركا وا 10 كان اردي اوغو سو ريسي اسكولاد اي كيمادين وا غامبول يو عمر سمطر يو نجح يو قلدغو يو ممتد يو نواوي قردو يو حنقلول وا 10 كان اوغو سو ريسي waxay ku seen kartaa marka marka dul martid sida wax barashada isu bedelayso iskuulada hooseeya kuwa liita bay ku seenaysa waxa jira iskuuladu marka badankoodu waxa jira waxaan dhahnaa iskuulada public ah iyo iskuulada dalalaha waa dadka qaar dhahan waa laakiin waa iskuulada community ga
وهذاك واحد برشة دق عنده كهاي أنت بربر كذا دولة السوق حوجز هذا واحد سوق حوجز هني سكول هذا بابلجا سكول هذا كنت أنا صدق هذا وأنا دين شيء والسكندريجا صدق سكول وكم دي هذه اللي سوقي يا ما أفر و 50% كنت أنا صدق هذا نقل سكودرو هذه عمر سمطر يجنبول يبوساس وبابلج يو ملها الله يسكودرو الشيخ عثمان وقرداه أفر أما صدق كم دابا وحين غوريا 50% of all secondaries كنا غنيا وأنا أقول هذا بابليكها، مركا أقول له واحد شراء أي صدق كونوا أرضي دقتو، كوا واحد شراء أي كونتون أرضي دقتو، مركا ما دام تيجوا واحد برشدو أي سنهين واحد صدق دقة واحد لوجا قبان كره، وأنجو أنت عصو أقول أنا تيجوا ده واحد قبان كرين وواحد يجي أي كوبينهين، واحد عن كود دالي إن أنا نسمينه، أنجو يوان إن في دنت واحد برشدو أنا وحد ماين، هذنا إن أنا نسمينه أقوله نغون كره موديل، أقوله لوجو ضيان كره. Center of Excellences. قبل كيبا إن أنا هالسكول أسرة يومد هوسدحة إن أنا حوجة سارة. وسكول كا أنتي مير تقول بابلا قفر لها دوكس سارة. هذا تاسع صعوتها. قرار بين تراد دوكس سارة يفر. محاد عدات تراد حكود هاي عند الهير كويل بعد دوكس الحكا بحيو هذو كبر حنا وسكندري مشروع الهير كده وأنا جورينا وأنا شوينا ور ما شوي سانين معلم ما هي نه. لا ما سمعين كره. ويا معلم كي دوكس الحكا بحراو كوالفاير كمان هين. مركا هذه السنه يدكسيه واوين ويجا بوردين لقديبه وسكول كله جارسين وشان كنوا أرتقادي كره واحد يسوق ورني سام مروح برشدي ويا معلمين طيال ما دام ميل بمجين كره مركا هنا سكول ده تصالها جبل كيب الله بو حوجة عن سهر مد سريع مد حسي وح برشدو وصورته مركا واحد كميت هاي وحنا ربعنا ملع سيدن كسي يسيد وح برشدو هاي كلا طاينا أتصور كغاتان marka in taas wax barashadana in taas ayaan ku joojinayaa erayga ugu dambeeyay aan rabi lahayn dhax waxa weeye in idinka maxaa idiin furan idinku halka waxa tihiin Soomaalidi baa tihiin reer Puntland baa tihiin halkana waa ku nooshihiin wax kasoo gudaha aan ka wadno waxa dalkeenay gaaray wax sanad iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo intayna burbursayeen la hadii wax laga wado wax laga qaban karo ma waayo waqti dhan oo adduunka hore u socdayay inuu gadaal socon waxay u baahdaanaysaa marka wax badan in la galiyo waxa laga yaabaa dadka dibadda jooga inay dhaliishu la fududahay ama ay u muuqato halka ma wax laga qabto taama wax laga qabto meel walba wax laga qaban karo wax kasoo la xaqabtana way kala dhantaalanayaan waxa muhiim ah in waxba ay wax ku sii daraan oo bal waxa muuqda hadba la sii taabto oo hadana wax lagu sii daro إذن كمركا ما حد يكلا جود بند واحد يكلا جود بند هذا الكتاب مادان كغيب غادتان إن كون العقدة هاي ساد مال قشتان كون خبرضة هاي ستا نوت مادان إن حرمها مهم كا يوحها مهم كات كغيب غادتان المهم نيات كينتان تنقو مهم سنة كل يهلك أنا كنا وشينا ذلك علنا وشينا ذلك علنا وشينا يسقى روحه سينا يدان قضون كنا غن waxa la sheegay mar walba in jiilka hore ee immigrantiga ahi laba laabo bay ku dhintaan sidoodaba oo soo uleeyay walaal baran baxaya ma ibrid hada ma baxaya ma aan soo doonkoona soo keenay 20 kun aan soo keenay walaal guri aan dhiso halkan ma joogo wax gana ma joogo taas waa dhab way wax inaga gaareen oo ahma laakiin wax dadka first generation ku dhanba arinta qabaal la dhaha marka dhabtuna waxa weey halka ku dhamaanaysa iyar ba xaga tagaysa aakhirka marka waxa oran lahaa horta halkaan ah laysa siyo oo yaan leeska noqon baran si socda waayo badankeenu halkeen isaga dhamaaneena waa dhab een gudahiina een iyadana haddii wixii contribution laga geysan karo ha laga geysto ee jiilka muhiimka ah oo rabo in la badbaadiyo waa jiilkan jiilka ku xiga weeye waa caruurta weeye oo iyada ruuxooda laba laabo ugaas oo ku dhici doona maadaama een aabihii iyo hooyadii 50% inay halkaan joogto 50% ma ka badan xaq ay u sii jeedo iyagana arintaas way saameynaysaa arintaas waxaan dareemaa anoo markasta oo aan Soomaalida la kulmayo haddaan saaydiin fiiriyo dhalinyarada ciidanka ma joogto waana fasaxyada iskuulada ay mushuur hadda waqti ay wada haystaan hal qof dhalinyaro ma joogo taas waxay keenaysaa horta inteena waanta lacagta dirto oo Soomaaliya ku xiran oo emotionka ugu wada xiran inta marka meesha ka baxdaan lacagta la diro iyo emotionka kulli waa go'ayaan way qolada in ka dambeysay iyaga waxa ka maqnaa eedana ka maqnaa habareerna ka maqnaa aniga ruuxaygu markaan tagay 23 sano soo maqnaa markaan tagay hooyaday kaleen ka wulwul jiray walaalahay xataa wallahi kama wulwul jiray wayo markaan ma la soo kurin ama la noolaan
xiisaha iyo kalgacalku waa qofka iyo nolosha inta weey marka iyaga adeeradoodi iyo habaryarahoodi waxay u yihiin qof kale oo qalaad oo laga sheekeynayo horta kama maqna marka waxa muhiim ah in aan Soomaalnimada ku talaashaan inta halka idin toogtaan oo waadi marte waxa si soconayaan emotion ka ku si talaashaan hadii kale waa la kala gooya intaan markay baxdo intaas waa tagaysa marka xafladaha aad keentaan barnaamij ay ku yeeshaan badanaa ma waxa inuu ka hadalo iyaga macna badan uma sameeyo marka waa inaynu hela afkan kula hadlayn iyo waxa ay xiisaynayaan marka gaabkaas waa gaab weyn oo jira meel walba waa ka jira caruurina waan u jeednaa meel walba waxa ka noqonaya gaangis bay ka noqonayaan marka taasna u fiirsada kaliya waxaan idoon lahaa halkanina waa home waxay u baahan tahay in la qabsoo la shaqeysto gudahiina way idin soo eegaysaa waa mahadsantii markana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha maxamuud haaji saalax brishkalo بسم الله الرحمن الرحيم marka hore odayaasha dhalinyarada qoyda haweenka oo aan isla yahay waliba xubinta koowaad ee bulshada ahna laf dhabarta ummada Soomaaliyeed hadii aysan jiri lahayn aan aaminsanahay iminka hadda waxa laga hadlayay road map waddanka lama arkin alxamdulillaah ayagaanu ku badbaadnay maasha allah waxaan u maleynayaa filinka waa daawateen ama muuse waa ka run wey waxa weeye anaga ku yiraa hadaan filinka la tusin haddee waxaan ku hadli karaa garan maayo runtii xaqiiqdana waxa weeyaan waa sida la sheegay Puntland baa beera leh adeer waxaan dhageysanayaa ma meel walba ka dhacdaa ilaa aan soo saarno oo aanu samayno kan koonfurta degan inuu yiraahdo ma janaala mise waa jamaame Puntland waxay leedahay ciid aad u wanaagsan xaqiiqda markaan ii sheego waa ciidda ugu wanaagsan Soomaaliya taana waxay xaqiijisay FAO hay-adda u qaabilsan beeraha ee UN-ka ka tirsan dhibka kaliya ina haystaa waxa weeyaan waa biyo la'aan dadku waxay aad u isticmaalaan ceelal yar yar ah oo ay ku qodaan gacanta oo gaaraya ilaa iyo 6 ilaa 12 mitir sidaad ogtihiin xaqiiqdii waxaa soo noqnoqda roobabka oo la waayo taana waxay keentaa lafahaanteedu beeruhu inay dhibaatooyin kala kulmaan biyo la'aan ceelasha laftirkooduna ay noqdaan kuwa levelkooda hoos u dega matoorada saaranna ay awoodi kari waayaan inay soo qaadaan wax badan baanu ka fariisanay wax badan baanu ka hadalnay waxaanu go'aan ku gaarnay ilaahay roob buu ina siiyay roobka durduraya ee badda ku dhamaanaya inaynu qabanno biyaha iyada ahna aanu kaga faa'iideysanno xoolaha dadka iyo beeraha abaarta soo noqonaysana ay noqoto mid laga badbaado hadduu rabbi raali ka noqdo ka wasaarad ahaan waxaynu sameynay wacyigelin aad u fara badan 80% markaad filinka fiirsanayseen 70% bay ahayd halkan waxaad moodaa laakiin 80% inuu marayo inaynu ku guuleysanay inaan beeralayda Puntland iyo shacabka reer Puntland inay dib ugu noqdaan dhulkooda qeyraadkana u tusiyo waxna kala soo baxaan taa iyada ah waxa weeyaan waa siyaasadda ku fadhisa Puntland hoggaanka wanaagsan ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Kawla wasaaraddu waxay aad isku shaqaysay hadda la socotaan intiina la saaxiibka u ah meediyaha ama website-yada waxa ay sameysay iskaashatooyinka beeralayda
قبل كندوغال مدق إيا باري كوة صوصو عدنا واكوتا لجرنا ودا شاقين وناكسن أيانا قد حيسا خورو ماركا بيرها بونت اللان قيب وين بيكا قاتين حقيق دي وحا جراء يغرا او أنو عان كنا هاي او أنو كفانا وان عدك اللهين بونت اللان إلي ليدا حي بيو رنتي لأوران كرايو عيد له انت اي لأك تهي مجرتون وانا بدل قفانا ترى رنتي ان هدى انو حاسوسا ايا لقدو فيا ودنك وحانا لقدو فيا قيمة اعد وجبن وحي لأك تهي فاسسك لدوان فاسك كوات وحالي بيا بقول يلا بعتن إلا بقول يكنتن دولار على كيلو وحنا لقيا وادو بدن دبي وحنا حقيقة ونوجهي والدين شقيا إن وشد يرايك شقيان لحقف وهندية وكتالا ودك كينيا إن أي دبي كسو يبسط بيدي لقى كيني سوماليا waa dib ugu haajiso Kenya oo ay ka sameeyso saliid inta la eeg ay keento Mareykanka inta ay la eegna ay ku iibiso $100 lagu qaado ka wasaaradahan ka dawladahan waanu ka fariisanay waayo wax kasto kula soo gudboonaada experience baad ka qaadanaysa den waa ina la timaada xalinteeda waxa inoo qorsheysan oo mashruuc la xiriirta beeraha iyo timirta tan ani raahde beeyada tan beeyada ah waxaynu ku tala jirnaa inaynu u helno suuq directory ah oo aysan noqon niman noo dhaxeeyo taa iyada ah aad baan u tala jirnaa waxaan ku tala jirnaa wadooyin oo ah access roads inaannu u sameeyno ceelalna u sameeyno dadka iyagu ku mashquulsan ama soo saara wax soo saarkoodu u yahay beeyada بيدو الله بيقول كلام أحدا. تمرتا يدرو عجيب. ودن كأنه آد بيقول أحدا. ولو هذا وحنا صار صارني. وأنا أقولني إن الجبل هذا كله قاركود. كيف حكرتوا؟ سيد الجبل كأنه قال وكلت. تيست ما نقصه مني. وأنا أرجعني. تمرتا وحينو كأني. وهذا نيرسين كجرا. oo shan meelood oo neersin ay ku jiray ka mid tahay isku shuban Bargal iyo Karin tan ka xusuustaa shan meelood weeye oo station aan ku leenahay oo timirta ah ilaa iyo 12,000 oo geed oo timir ah horeyna waxaan u keenay 16,000 kun oo geed waxay soo baxayaan haduu rabi raali ka noqdo October kadib distribution baan ku sameynayna waxa ay jiraysaa way ku mira dhalaysaa laba sano waan waxan macquul ahayn laba sano ayay ku mira dhalaysaa geedkii aad arki jirtay timirta ahaa ee la ekaa ilaa iyo 30 feet geedka aanu keenay intaas lagu guranayo soo leeg wiilkaaga yar oo dirsanaysa waxaanu idin sheegaynaa soonta ina soo haysa cidii doonta wax xaqiiqsan karaysa waxaa idin ka xiga inaad telefoon wacdaan oo aad wacdaan boosaaso anywhere in Puntland timirta lagu afuraayo waa timir bacaysan oo calanka Puntland u ku yaal dibi wujira balse waxaan hore idin ku sheegay qofku markuu la kulmo wax dhibaato ama istaakal hortaagan ilaahay aqligu siiyay waa inuu fariista oo ka fikiraa sidii waxa loo xalin lahaa waad garanaysaan wasaaradda beeraha gabi ahaan inteeda waxay jirtaa 3 sano iyo bar waad garan karaysaan hawsha loo baahan yahay inta la rabo in la qabto baaxadda ay la eegtahay waxaanu aragnay ka wasaaradda ahaan markii aanu kormeer ku sameynay suuqyada Puntland inaynu aragnay ganacsatada reer Puntland oo ka baayac mashtaraya sunta beeraha abuurka
iyo bacriminta hayeshe dhinaca kale marka eegtidna waxa saaran miiska ay sunta saaran tahay priiski iyo saliidii oo furan hanuun baynu ku reebtay meel walbaanu tagnay waanu aragnay الحمد لله شكر رب العالمين كوزارة دهان كدولة دهان وحين سلو سارينا دوان شرع اللي رهدو ساب أو أمعنه سيهاي سنتا أبوركا إيا بعرمنتا دولة دبون تلان أيانا قاعدة قبر إيسو وزارة أيانا مامول إيسو وحين أبور إيو إنا إنو عمبا أبورنو إيا موسكا داركيسين إنتا كما أكان dadka waxaanu ku wacyigelinay waxa la yiraahdo stable food ka in ay la soo baxaan sida galeyda haruurka digirta iyadana runtii waqtigan ii saabaxayn waxaanu haynaa horumarkii aanu ka gaarnay hadda doontaan inaan tusiyo oo gooni ah taa iyada ah alxamdulillaah waa tan maanta faaw ay aqoonsatay Puntland ilay leeyihiin dhul beereed waa tan maanta madaxweynaha Puntland oo ka hadlay golaha baarlamaanka markii uu hadda ka noqday oo ku yiri dhulka hal beerto did hal ugu noqdo Puntland waxay leedahay dhul beereed baaxad leh oo macdantiisu ay tahay mid aad ugu wanaagsan dhanka beerashada waxa la ii sheegayaa oo xaqiiqo ah oo maragma doonta ah oo aad garowsan kartaan oo aan u baahnayn raadraadin badan koonfurta qudaartii laga keenayay inaysan jirin Puntland iskaga filatay dhanka qudaarta waxa la socotaan sanadkii la soo dhaafay November baan xamar tagay waxaa la igu yiri waxaan u tagnay xamar waxay ahayd oo ugu weynayd wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado especially gaar ahaan dhanka beeraha Puntland waxa ay doonaysaa dhigeeda oo Puntland miyaa beera leh waxa wax lagu faana ah xaqiiqdii wasaaradda beeraha staff ka tirsan ee ah dowladda federaalku aloo hor fadhiya inuu qirtay sanadii ugu dambeysay Puntland inay horumarka gaartay dhinaca beeraha waxa kaliya inoo haray waana hadda xaqiiqdu waxa weeyaan haddii wax kasta waa samaynaan raahna waxa inoo haray liinta bambeelmada oo aynu test green wali waxa inoo haray briiska briiskana nooca la yiraahdo oo ku baxa dhulka biyuhu aad ugu yarihiin oo ay Soomaaliland tijaabisay baa qorshaha inoogu jira annaguna tijaabino waxaan weli nagu yar oo runtii aanu tijaabinay kuna guuleysanay oo aanu qorshe u samaysanay in 3-4 sano soo socoto aysan looga imaan walow hadday ka yimaadaan wax yar waa cambaha iyo mooska oo kaliya waxaynu joojinay koonfurta mooye in Ethiopia inooga timaado yaanyada waxaynu joojinay in baradhada nooga timaado waxaynu joojinay in Yemen ay nooga timaado waxa la yiraahdo yaanyada taasoo aada uga imaan jirtay kuna ridi jirtay shacabka reer Puntland ama beeralayda qiimo dhac iyo najab taa iyadana ku guuleysanay runtii himigooda aada ayuu u sarreeyaa beeralayda reer Puntland wax badan baynu qabanay ma soo koobi karno 1-2 midna caawa ma oran karaayo inaan ku soo koobo waxqabadkii beeraha ee Puntland mahad ilaahay ha ka gaartee waxaase waxaasoo dhan horseed u ahaa waan mar labaad ku celinayaa siyaasadda hufan ee wanaagsan ee hoggaanka uu hayo Dr. Maxamed Cabdi Faarax waxaanu diyaar u nahay haddii waqti loo helayo labada wasiirba
إن وحلا لوحي مودي إنك أجرى وسؤال أتقبتها عوا إن هايسان هنسيدينا وأنا ما سنتي